mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga ee Omar Company qaybteeda loo yaqaan Nok ee shidaalka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maamulada heer gobol iyo heer degmo ee gobolka Saaxil iyo sidoo kale maareeyayaasha dekedda iyo haamaha shidaalka ee Berbera ayaa maanta galbeedka magaalada Berbera ka dhagax dhigay terminal haama shidaal oo ay shirkadda Nok Berbera ku yeelan doonto sidoo kale haamahan shidaalka ayaa waxa qayb ka ah kayd kale oo lagu kaydin doono saliidda cuntada goobta haamahan laga hirgelinayo oo masaafo kooban u jirta haamaha shidaalka ee qaranka ayaa qaadi doonta 230,000 oo mitir kuyub wajiga koowaadna waxaa lagu shubi doonaa 100,000 oo mitir kuyub waxaana ugu horeyn dhagax dhigan ka hadlay maamulaha shirkadda Omar Company ee gobolka Saaxil Axmed Masri maanta oo bishu tahay 4 bishii July bishii 7 2022 waxa farxad noo ah in aan maanta wasiirku wasaaradda ganacsigu inoo dhagax dhigo shirkad magaceedu yahay National Oil Company oo marka magaceeda soo qaabiyo loo yaqaan Nok shirkadda oo marka ka mid noqon doonta bahda shidaalka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland waana terminal fuel weeyaan waxay ka mid noqon doonta bahda shidaalka ama haamaha kaydka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland leedahay National Oil Company waa shirkad baraayfada oo marka la bilaabi doonta kaydka shidaalka ee leedahay Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan ku rajaynayaa in ay si dhaqso ah shaqada u bilowdo capacity far badan oo kayd shidaalana ay keenin doonto oo ilaa 230,000 oo mitir kuyubiga. Marka wixii faahfaahinana waxaan u deynayaa maamulaha guud ee shirkadda. Maxamed Cali Maxamed gudoomiyaha guud ee shirkadda Nok oo isaguna faahfaahin ka bixinaya dhagax dhiga haamahan ayaa waxa uu yiri waxa aanu labanlaabayna awoodda wax soo dejinta si aanu u daboolno baahiyaha mustaqbalka ee Soomaaliland iyo Itoobiya iyo waliba gobolka oo dhan si kor loogu qaado kaabayaasha dhaqaale iyo awoodda soo dejinta ee dalka. Maxamed dhagax dhiga National Oil Company oo ah shirkad maal gelinaysa terminal shidaalka ah iyo terminal saliidda cuntada ah labada qayboodba isku jirtaa terminalku qaybta koowaad ee shidaalka oo ka koobnaanaysa naafto petrol iyo gaasta cuntada iyo qaybta labaad ee terminalka oo ka koobnaanaysa saliidda cuntada waad ogtihiino waqtigan xaadirka ah adduunka waxaa ka taagan dhibaato weyn oo xagga ganacsiga iyo xidhiirkii caalamiga ah oo yareeyay kaydkii qaranka iyadoo taa laga duulayo shirkadda National Oil Company waxay maal gelinaysaa kayd shidaal iyo kayd saliid cunto oo waddanka ku filan kara muddo aan ka yareen 1 sano kayd ku filan kara qaranka muddo aan ka yareen 1 sano taasi oo lagaga bixi doono baahiyaha degdega ah iyo baahiyaha gobolka waad ogtihiin waxaynu ku xidhannahay mandaqadan geeska Afrika oo baahi weyn u qabta kayd shidaal iyo kayd cunto labadaba iyadoo taa isha lagu hayo National Oil Company waxay hirgelinaysaa terminalka ka kooban labada qaybood sidaa uu sheegay Axmed waxa weeyaan qaybta koowaad faceka koowaad 100,000 oo mitir cubic in lagu kaydin karo ayaa u qorsheysan faceka labaadna in la gaarsiiso 230,000 oo mitir cubic qiyaastaasi waxay ku filan doontaa qaranka iyo gobolkaba muddo ku eeg ilaa 1 sano waa kayd fiican oo sahlaya inaan dhibaatooyinka cuntayarida ama dhibaatooyinka shidaalyarida markay dhacdo inaan haysan karo inagu filan kara kaydkeenu gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Berbera mudane Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isaguna shirkadda Nok iyo Omar Company ku amaalay maalgashiga baaxadda leh ee ay Berbera ka hilgelinayso in ilaahay baa macalla subxaana wa tacaala ma hadda ilaahay dabadi waxaan aad ugu faraxsanahay haddaan nahay maamulkii degmada iyo dadka reer Berbera oo aan afkooda ku hadlayno waxaan aad ugu faraxsanahay in
مالقشيكا وشامع عمر ومرك هرب من مجال الكودي إلى يعبر كيف يا خرابة إنه ما أنت مالقشي كوه هنا هنا بلارنا وهالكن ما أنت ومكده حد يقينه أيام وقعد وفر حسن هاي واحد بدن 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 أي مجال ذن بربرة يسومان لهم بكي بدر الدونة اسمع هالكن ما أنت لقي يقلي ليا وما أنت واحد متاعنا كجدا بنان يا أبو حلالي وحمد فعيلة ذهبي لاتان تشرين هل كانوا حكا أبور دونا نلول وحكا أبور مدونا شكا أبور وحكا أبور مدونا حنتي وقرن كلية هاي وبشد الله ده هاي وانتفاع صندوق طا نحن وحنا هاي كل فرحة هنا مسوي كوي بكرنا وحنا الله سبحانه وتعالى ربنا إنه الله سبحانه وتعالى بركة يو marayaasha hamaha shidaalka iyo dekedda berbera iyo sidoo kale gudoomiyaha gobolka saaxil ayaa iyaguna soo dhaweeyay dhismaha terminalkan lagu kaydin doono noocyada kala duwan ee shidaalka iyo waliba saliidda cuntada gallo dhiga shirkada maxaa national oil company and gas over terminal roosi hadaanu nahay anagu muxuu aha boat ama berbera oil terminal aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in aan maanta kala yeelano cid naga tartama ganacsiga xortina wuxuu dhigayaa inuu yahay sax xaq loo tartamo oo loo tartamo muxuu aha horumarka iyo wadanka iyo wax oo dhanba waxaan rajaynayaa marka inaan shaqayn doono ilaahay idinkii gol wada gaadhi doono dalkana ka dhigin doono insha Allah shidaal hadii ay baydmo laga xadigno kambanigan weyn runtii ay fulinayso shirkadda Omar oo ah mid muhiim ah loo baahan yahay si ay u daboolaan baahiyaha asaasiga ah ummadan u baahantay horta marka koowaad waxaan u dirayaa shirkada Omar Hambalyo waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo qaranka guud ahaan Allah uu barakeeyo runtii in laga maanta dunida waxa ka taagan cunta yaraan iyo shidaal yaraan inuu qaado talaabadan runtii aad baan soo dhaweynayaa waana mid aad iyo aad lagu farxo marka hore Ilaahay baa mahadle subhanahu wa ta'ala inoo suurtageliyay maanta inaannu halkan dhagax dhigno kaydkan shidaalka ama saliida ama waxyaabaha farbadan ee kale ee la xidhiidha lagu kaydin doono marka labaad waxaan doonayaa inaan mahadceliyo shirkadda Omar oo runtii kaalin fiican oo muhiim ah noogu jirta dowlad ahaan na garab taagan mar walba oo xaalad simaado u dhagan nagul dadka jilicsan leh markay wax soo kordhaan ayaan isagana mahadcelinayaa marka labaad waxaan intaa ku darayaa oo kale maanta dhagax dhigeenaan halkan aan dhagax dhigayno terminalkan muhiimka ah wax fara badan soo kordhin doona aad iyo aad baan isagana uga mahadcelinayaa runtii waynu u baahannahay inaan wax kaydsano inaan wax dhigano inaan terminalo fara badan oo kala duwan helo marka tan maanta waa mid aad u muhiim ah ugu dambeyntii wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha maxamed xasan sacad saajin ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan ka xukuumad ahaan shirkadaha waaweyn ee dalka maalgashiga ku sameynaya isagoo sidoo kalena sheegay hamahan shidaalka ee magaalada berber laga hirgelinaya inay mataano la noqon doonaan hamihii hore ee shidaalka ee halkaasi ka jiray waxaa sharaf weyn ii ah maanta halkan inaan dhagax dhigno mashruuc horumarineed oo qaranku u baahan yahay waa shirkadda Omar National Oil Company taas oo soo kordhinaysa waxyaabihii qaranku u baahnaa oo run ahaantii laysoolan kara maanta halkan oo halkana waa laga dhisay halkana waa laga dhisay soo kuwa isku dul baqteeyey arrintu taama ilaahay wuxuu na siiyey meel ma barina meel moogtahay shidaalka ku habboon in laga qaybiyo waxaan u samaysanay in shirkadaha badan ma aha in wadankeena oo kaliya taa ku filaato mid baa inagu filan dhaka laakiinse waxa weeyaan waxaan kaga faa'iidaysanaynaa baahida weyn ee inaga dambaysa oo aad loogu baahan yahay madaxaasa lanala soo qaaday waxaan aragnay inaan weel baahi sababa adduunyada shidaalka laguma keeno maraakiibta yaryar ee moogtahay 5,000 iyo 6,000 iyo qaada laguma keeno waa inuu qaali waa lagu keenaa maraakiib waaweyn haddii aan weel baahaynin hay'ad ku shubani
marka waxa weyn oo aad iyo aad ba horta iyaga u leeyahay aw guriyo waxa weyn waa project iska nooc alihi maal badan baa ku maal ka badan ku hayaa oo teen waxaan ilaahay ka rajeynayaa in si fudud aad ugu soo xiriyo waayo rajadu way weyn tahay waxa weeyaan baahida loo qabo teen badan is nooc aliya aad bay u weyn tahay waxay nagu furan dhul ballaaran ora badan ku furayn marka maaha marka inagu halka samaysanayno inagu weel baa samaynayna maxamed cabdilaahi soo fadhiistay star tv berbera dahab shiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahab shiil ee qaarada yurub abka dahab shiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahab shiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahab shiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahab shiil ee dunida dacaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed